de vous lever, de l'acclamer. Notre candidat. Notre président, son excellence, camarade Ismaïl Omar Guelleh. Ira kuwa buga
ninka uga furmaneysa una garan maayo taariikhda meeshuu ka garaysa una garan maayo marka gebi indeer garatadii la isku wada geeyey la garan maayo indale kushiye lifti so la garan maayo inu gare kushiye lifti so la garan maayo marke gebi indar garatani la isku wada geeye Soul of Karamayo.